saddex da qaybood ee inta badan ardayda Soomaalidu markii hore ay hamigeedu ugu badan yahay qaybta science ka weeymaan boqolkiiba 70 science inay bartaan bay weeymaan taasina waxay muujinaysaa ardaygu inuu markii hore scholarship raadinayo ama haddii ay baydankeedu leeyahay self finance ba ku yimaado inuu engineering u yimaado ama medical u yimaado oo to be honest labada shay ee marka ugu inta ugu badan qofku markuu dhameeyo shaqo helay tahay oo jeedada loo baranayaa inteeda badan qofku shaqo fiican helaha automatically qofku ma shaqo beelayo macna haba yaraato mushaarooyinkooda laakiin ma shaqo beelayo qofkaas caafimaadka marka Pakistan waa wadanka kaliya ee scholarship ku bixiya wadamo kale oo scholarship siiya Soomaalida way jiraan laakiin very rare عم كليه عافيماتك ان لسي ان لسيو وحا سلو اه كليه عافيماتك كليه عافيماتك مركا امتحان لما راجرا امتحان كسات تو بلدها سوماليا ديار كما مركا ارديدو مخاي سميان هلكن كليه كلا ايغو سو دلبن يمادان امتحان كاس دياريان امتحان كاس وخا لغايبا انو سند كو قاطو مركا امتحان كليه كلو كو يمانيا كليه كلو كو يمانيا ايو فيساها ايا ميشا كو يمانيا ايو كو هيليا marka kulliyad kala soo dalbado imaado mesela ha muddo sanad u diyaarinaya ee fiisis iyo ku ilaashanaya jaamacadda kala iska sii wadanaya een mesela laga yaabo inuu economic ku imaado oo economic iska bilaabo halka uu imtixaankii ka diyaarinayo fiisadiisina uu socdo marka kulliyada caafimaadka oo kale ee markuu qofkii imtixaankii baaso een markaas uu codsi safaaradda oo la tagay wadaa kulliyada ka codsanaya safaaradda ka codsanaya marka safaaradda waxay u arrange gareynaysa scholarship ka caafimaadka ee ardaydi soo baastay imtixaankaas soo baastay intaasi waa kulliyada caafimaadka oo ay la socoto dentalku sax kulliyada caafimaadku way badan yihiin waxa ee wixii dawada iyo daaweynta wax raado medical surgery ku jiro MBBS inta la isku raado MBBS ta iyo qaybtan dentalka labadaas imtixaan baa loo galaa waxaan imtixaan loo galno caafimaadka daba kamid ah jira waxa kamid ah pharmacology doctor of pharmacology ga kamida oo bila imtixaan baa lagu galaa iyada waa qaybtan sameynta dawooyinka quality gooda control iyo waxa dhan pharmacy baa la D pharmacy baa doctor of pharmacy inta marka laga yimaado waxa jira een ophthalmology qaybta indhaha barashada cilmiga indhaha oo ay iyaduna qayb ka tahay oo iyaduna imtixaan looma galo toosun buu qofku u yimaada oo toosun buu apply gareeyaa safaarada ka apply gareeyaa een kulliyada caafimaadka waxyaabaha kale hoos yimaada technician ka kamida oo koorsooyin gaagaaban ah ay kamid tahay ultrasound technician ay kamid yihiin oo ay kamid yihiin haddoo ay baydankeeda leeyahay een x-ray technician isku ay kamid yihiin oo si gaar ah loo barto kulliyada nursing ka kamid oo iyaduna si gaar ah hablaha inta badan ay xiisayaan ay yimaadaan ay ka bartaan qaybta caafimaadka marka intaas oo dhan oo ma baahna wax Axmed oo halka inta dhaafin wax jira habla Soomaaliyeed ma jiraan nursing iyo waxaas ka dhigtay halkan oo yimid habla badan oo nursing u yimiday oo halkan ka bartay oo especially imka carabaha ka shaqeysta ay jira horta ardayda Soomaaliya ka timaada toos Soomaaliya uga timaada deegaanka doonaha ka yimaado ama Soomaalida Itoobiya ka yimaado Soomaaliland ka yimaado Puntland ka yimaado Koonfur Galbeed ka yimaado ama Muqdisho ka yimaado ama Soomaalida Kenya ka yimaado Djibouti intooda badan hablahaas ma raadiyaan neeris ma raadiyaan especially environment kan u saamaxayn taqriiban oo neeriska wadanku lacag fiican lama siiyaan malaynay qiyaasti een dadkina isku bateen exactly isku bateen marka neeriskana dhaqtar looma arko hadda neeriska ka hawl badan oo exactly inta dhaqtarku baranayo oo almost macnaheedu 80% dhaqtarku wuxuu yaqaan way taqaanaa qofka neeriska kaliya waxa ka maqan qaybta surgery-ga waxa kale ay dhaqtarku qabanayo dhan neeriska way qabtaan marka xisaabta Soomaalida deegaanada ka soo jeeda kuma jira laakiin Soomaalida ka timaada qurbaha ee Yurub iyo ka timaada Carabaha ka especially ardayda Saudi-ga iyo Soomaalida Saudi-ga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo ka yimaada dadkooga ay degan yihiin ayaa qiimaha neeriska oo oo deegaankaasi lacag fiican lagaga qaato deetana ardayda carabaha ka timaada ayaa inta badan waalidkoodu inta soo tirsadaan bay neeriska bartaan gabdho badan baa ka bartaa ilaa hadda jooga jaamacadda Karachi ay kamid tahay qaybta neersinka ay ka bartaan waxa kamid ah hadduu ay baydankeeda leeyahay polyclinic oo jaamacadda Islaamabad qoli ay ka bartaan magaalada dariskeena Royal Bindi Medical College oo gabdha Soomaaliya ay ka bartaan kuwa imika ku jira kuwa ka baxay baa ay jiraan way jiraan marka hablo Soomaaliyeed oo inta badan qaybtaas
iyo inama Soomaaliyeed oo yimaatay qodobada iyagu Carab ah ka yimaatay laakiin wali ma aan arag qof toos u Soomaali uga yimid apply gareen intayna halka caafimaadka wali ka bixin ardayga wadankii degree ku soo qaatay caafimaad jaacad Hargeysaan ba Cabmuud amba meel kale ka baxay ba sax ama jaacadkii ee Muqdisho mid kamid soo dhabay iman kara Pakistan MS ama master ma iman kara caafimaadkii ma ka bilaabi kara horta waxa looga baahay ardaygaas horta arday hore u timiday oo kulliyadda caafimaadka ee Cabmuud ka timiday oo halkan ka apply gareysay oo post graduate ka qaatay oo laabtay way jireen diploma ba qaatay waxay qaateen ha diploma post graduate diploma qaateen oo laba sano soconaysa waxa jira arday iyaguna jaamacadda Hargeysa ka yimid oo sidoo kale jaamacadda Hargeysa ku yaal caafimaad ka soo qaato iyaguna sidoo kale halkan wax ka bartay way jiraan arday Muqdisho ka timiday oo caafimaadka halka ku soo bartay oo wadankan post graduate ka diyaariyay 4 sano oo laabtay way jiraan exactly jaamacadda ay ka yimaadeen xusuusto process kala oo u kheyra duwan yahay oo waa kan ku sheegay caafimaadka mar walba imtixaan ba ayaa ka horeeya marka maxay sameeyaan halka markay yimaadaan mar gaar ah ka warramaysaga hadii ha markay halkan yimaadaan si gaar ah nooga warramaydaan markay halkan yimaadaan imtixaan bay galaan license practice license qofkan markuu bachelor ka soo dhameeyo medical ka MBBS ka markuu soo dhameeyo wuxuu sitaa license practice ka license loo jididiyaa halkan license looga sameeyaa deetana post graduate ka dhaqtarku ka diyaarinayo hospital ku ka shaqo gala isaga oo waxna baranaya uu shaqeeyaa lacagna waa lagu siiyaa waliba marka lacagna waa lagu siiyaa waanu shaqeynayaa waxna u baranayaa marka qaybta caafimaadku waxay eegaan imtixaan halkan lagu diyaariyo marka qofku yimaado marka adigu 6 bilood 8 bilood bay ku qaataa because ta kama sirta waa diyaarinay 6 bilood ilaa ha almost macnaha waa cilmigii uu bachelor ku soo qaatay umba review lagu celinaya si uu qofku loo hubiyo inuu quality-gi waxbarashadii loogu talagalay inuu soo dhameystay taas waa kulliyadda caafimaadka